بسم الله الرحمن الرحيم. وضيال ميل بعد جوكان وحنا نتكلم سلام من أصلان السلام السلام الله عليكم. و ايرو تي في برنامج كي سويالي سينجي غيبتيس ديدابت مانتا وانو كسو قادم انو قابوكا او سميسيهين بيلا صومالي آلابا صومالي دو حيو سميسيهين بيلا صومالي اما قبيلا دو صومالي حيو سميسيهين قابوب آدو كالدوان و آدو سوق لحن لحن نقضو وحان مانتا كهالينا hababkii ay ku yimaadeen iyo hababkii ay u sameysmeen beelaha Soomaaliyeed waxa marti ku ah barnaamijka waxa aalaba ila qaado barnaamijkan oo Faisal Abrone oo agteeda fadhiyo oo ah suxufi ku takhasusay dhinaca soo jireenkii Soomaalida iyo qabiilada Soomaaliyeed aalabana waxa naga dhahan kartaan caro edeg walaa caro edeg iyo somatology oo ayada laftigooda u joog ana u taagan ama u heelan mar walba horumarinta taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed su'aashayda ugu horeysa aan ku bilaabayna ay fasalka ku soo dhawaa barnaamijka waadawaa bismillaahir rahmaanir rahiim waadawaa aan horeba u gudagalno barnaamijka hab ayaa jiro ay u sameysmeen beelaha Soomaaliyeed muddo aad u fog waxa laabal inaad waxa nooga sheegtid ama noo faahfaahisid qaababkii ay u sameysmeen ila Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا دوادية سيادة قدرنتي قيمة همضان لي وحن دي لان هاي ملي كستي حيلي كستي دين تهي روح كستي مرتبط دي مقام بسنك السلام لنا مركلة سودة بادا ايرو تي في وبرنامج كينا سويا لسون دي غيب تي سيستاك في الديدا والماسنطة محمد سؤال شايد ويدي سوء ممكن كا مقابك اي وصم اسمين بيلاها الصومالية runaantii beelaha Soomaaliyeed ama deeqabaylada Soomaaliyeed ama tolweynaha Soomaaliyeed siyaabo kala gudisan oo fara badan ayay u sameysmeen laakiin maanta laba ayaynu soo qaadan doonaa waxayna ka mid yihiin labadaas kuwan soo socda koow guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay u abuuran yihiin wax la yiraahdo wiil talo iyo wiil tagoog yacni ninna waxa weeyaan taladii talo ayuu ku yimid ninna waa tagoog tagoogtu waxa weeyaan waa abka ama waa odayga ay ku abtirsanayaan ninna wuxuu ku yimid qaab tala ah ama tusaaleyn ah ama dhaqan wadaag ah ama deegaan wadaag ah ama arrin wadaag ah gudahan horta labadaas loo kala saaraa waa wiil tala iyo wiil tago waxaa jira markii labada laga yimaado laba qaybood oo haddana ay qabaailada Soomaalidu ay gelayaan labadaas waxay kala yihiin isbahaysi iyo gaashambuur isgaashambuuraysi iyo isbahaysi isbahaysiga ayaan yar micneynaya marka koobaad isbahaysi ereyga sidaad ka dhahanaysa isbahaysi waa la isbahaystay waxaa isbahaysanayo in ayaa isbahaysanayso bahdu waxay kasoo bilaabataa aabbaha laba ooriyood qaba ayaa bah heblaayo iyo bah heblaaya ah bahdani waxay iska bahaysanaysaa bahda kale bahda yacni bah cagaaran iyo bah madoobe ayay kala tusaale soo qaadanayaa bah madoobe iyo bah cagaaran ayuu hal nin wada qabaa waa laba ooriyood labadii markay la tarmo isbahaysi baa imaanaya bah cagaaran iyagoo isku hooya ah ayaa wax iska xigsanayaan bah madoobe oo isku hooya ah halka waxa ka soo bilaabmay isbahaysi isbahaysigu wuu korayaa sare u soconayaa isbahaysigaas markuu wuxuu marayaa ardaa wuxuu kasii tagayaa jilib wuxuu tagayaa jees wuxuu tagayaa beel halkaa ka yar dhexdaba isbahaysiga ka hadlaysiiso waa in aalaba waxaa maqalnaa baho hebel in qabiilo badan oo Soomaali ayaa laftigooda waxay leeyihiin baho heebel baho la soo saaray macnaha taasoo kale way ka mid tahay Soomaali way ka mid tahay inkastoo bahaha mararka waxaa jiro baha habar bah iyo habar ayaa mar la isku laraya marna waa bah gooniya marna waxaa leeyahay bihiina marka in waa isku hooyo hadalku ama arrinku unkanka ama tusaaleyntiisa ama yacni asalku wuxuu kasoo jeedaa waa bahdii xaggii hooyada ahayd intii isku hooyadeeda isbahaysatay laakiin markaan jaraanjartu way biiraysaa yacni beel dhan oo meel ka timid iyo beel kale ayaa haddana isbahaysanaya iyagoo og qaacidada ama xeerka halka uu salka ku hayo ah hooyo iyo intay dhasheedii oo gooni ah marka bahdu isbahaysigu halkaasu ka yimid horta isbahaysigaas marka wuxuu ku salaysnaan karayaa dhowr arrimood kow wuxuu ku salaysnaan karaa isbahaysi dhaqaale in laba bahood ama laba ardaa ama laba jilib ay qaab dhaqaale
iskuba haystaan iyagoo iska baysanaya cid kale ila markasto oo la isbaysanayo cid baa la wajahaya oo awood ku ah oo ama cadow ku ah ama awood kale waxaa la isku baysaa qodobka labaad awood ama waxa markii hore dhaqaaleynu ka hadalnay qodobka labaad waxaa la isku baysaa siyaasad maanta waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo hayb ahaan aan islahayn laakiin siyaasad ahaan isku baxaystay maxay isu baxaysanayaan siday u maqoonayaan beelaha kale ama koonfur halu jooga ama waqooyi waxaa jira beelo aan isku deegaan ahayn oo dhaqan wadaagaanan ahayn oo arrin kale wey laakiin maxay wadaagayaan siyaasad beelahaas waa bah isbahaysi siyaasadeed waxaa jiro isbahaysi dan mid daneed baa jira oo leh waqti uu bilowday ilaa uu dhammaanayo danta waxay noqon kartaa sanadka iyada ah in reer hebel la caawiyo oo laga caawiyo dhaqaale siyaasad inuu inankooga ama madaxweynaha doonaya inuu soo baxo isbahaysi daneed weeyaan kaa marka waqti wuu leeyahay waqtiga markii la gaaro uu dhacayaa dabadeedna waxaa laga yaabaa inay dan kala timaado isbahaysigu marka wuu badan yahay gooni mar kalenu sii wadi doonaa isgaashaanbuuraysigaan u imanayaa ereyga isgaashaanbuuraysi af soomaali ahaan isagana waa inaan fasirno gaashaanbuur waxaa la yidhaahdaa adiga gaashaankaagi aniga gaashaankaygi hebel gaashaankiisi ayaa meel laysugu keenayaa gaashaamadani waa intii geysiga ah geesiyaashii beelaha gaashaanka ay wateen weeyaan waxaa la leeyahay meeshani waxaa la dhigayaa gaashaankii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxay noqonayaan gaashaamarka isu geeyo buur waa gaashaan buur meeshii gaashaan intaasoo macnaha awooddii baa lasu geeyey awooddii baa lasu geeyey anoo reer hebel adoo reer hebel ninkaasoo reer ninkaa reer hebela dambaa isu keentay waan isgaashaan buuraysanaynaa cahdi baa la qoranayaa cahdigaasi marka waxaa la samaynayaa raggii oo dhan meel baa laisugu keenay waayo haddaad anigu gaashaankayga aan haysto oo adig kaaga aad dhigto hebelniga gaashaanku keliya ma ahan dashiidka keliya ma ahan waa warankii waa hootadii waa qolhadkii waa hubkii hubkii oo meel la dhigayaa marka waa cahdigii ayaa la unkayaa gaashaan buur marka buur ayaa la dhisay aniga marka hubkaygii halkaanuu yaallaa hubkaygii maadaama halkaa yaallo ma dagaalami karo marka waxaa meesha ka imanayso isku kalsooni inaan isku ku kalsoonaado hubkaygii inuu halkan yaallo ninkaanoo reer hebel ninkaanoo reer hebel ninkaan reer hebel waxaan ku heshiinaynaa inaan iswada difaacno maadaama halkan hubkeenna yaallo halka hubka la dhigayana waxaa loo yaqaanaa gaashaan dhig iminka maxaan isticmaalnaa wasaaradda gaashaandhigga gaashaandhiggu muxuu yahay waa meeshuu hubka la dhigay soo maahan aniga hubkaygii iyo hubkaagi iyo hubkii intaasoo beelood ay lahaayeen meel baa la dhigay waxaa loo bixiyay gaashaandhig gaashaandhiggaasi marka waxay leedahay rag xeer beegti ah oo qaabka waxaasi u yaallaan beel walba hubkay keentay og oo qoraya oo nidaaminaya isgaashaanbuuraysiga marka saasuu isagana ku imanayaa waxaa imanaya marka in xeerar la qorto maanta kadib wixii adiga hebelo maanta wixii ka dambeeya ama odaygii dee reerka matalayay adigu maanta wixii ka dambeeya waxaad qayb ka tahay gaashaan buurta maanta aan abuurnay tusaale ahaan geed weyn oo harac ah ama dee damal ah oo hoostiisa la joogaa geedka magaciisa ayaa lala baxayaa marka oo maalintaa meesha la fadhiya ah beelo badan oo soomaaliyadu saasaha jiray laakiin hadda ma sheegayno waan haynaa beelahaas marka ay abuurmeen oo gaashaan buurta ku abuurmeen qaabkii loo sameeyey kulli halkaan aan ku hayno laakiin markay timaadaanu sheegaynaa labadaasi marka isbahaysiga iyo isgaashaanbuuraysiga waa labada ugu weyn ee maanta soomaalida ay u dhisan tahay iyagoo soomaalidu ay dad wada asala yihiin ayaa haddana waxaa jira markasto labadii boqol oo sanaba dadka soomaalidu waxay ahaayeen dhiilowjo labadii boqol oo sanaba waxaa la cusboonaysiin jiray isgaashaanbuurta iyo isbahaysiga haddii markaa daraad laba boqol oo sano ka hor qaab loo dhigay xaaladda iyo marxaladda iyo cadowga iyo jawiga wuu isbedelayaa waxaa loo baahanayaa marka xeerar cusub iyo nidaam cusub iyo ciidan cusub oo kusoo biira beelaha marka taasi waa rukumada qaabka marka beelahaasi isgaashaanbuurta ah intii ay yihiin kuwa isbahaysiga ku dhismay kulligiigamaynuna mar kalenu ka hadlaynaa waxaad moodaa in dadka soomaaliyeed inay lumiyeen dhaqan iyo awood soo jirtay muddo lagu soo dhaqmayey ay ka doorbideen macnaha dhaqamo kale oo meelo kale laga keenay inay isticmaalaan ayagoo lumanayo tii dhaqanka u lahaayeen macnaha waxaan ka wadaa awooddaas la qaybsanayo la isu keenayey maskax weyn baa ka dambeysay kulley waxyaabaas baalga lumiyeen
اوكي وبرنامج كني ان برنامج كني سويالي سين جيبتي سيده دا ايو كوغل جرنا ان وحا جرو بدي او ان مقلا ان بيلها الصوماليه دخدودا اني اني جيران افرتا اي اديركود ان معناها افرتا اي اديركود بلتانو معناه معناها وحا لاغ ودا افرتا و صح وي انت انو غلينتا وخير وحان سراسانيا ان قابكا اسبدل اما دلان رغ بلشة الصومالية ذا، واحد جرا واحد يلا طل يبل يقبل، تذكر واحد سوق قلدان قبل يبل، طل يقبل يبل، أنت أول سوق قلدان، طل كا إنه معناه، أرجع طل طل ما عندت ولا شيء، سدي سبب، طل كو وضد دم وداك، رقم وداك، ديجان وداك، أرين وداك، هنقكر، طل مركب وين طل وين طلوبين. ويل والله طلعي وحوي مال ولا دكتين وحوي مال ولا دكتين واجه هرو طل أرنت على سجلة جرتين بيشو بيل مركل يرادو بيشو ويك أوز يرت هاي طلكا ويا طل وحن عكرة أوزو إسبير صري بيلا بدن بيلا بدن يا عكرة طل أو بيلا له بقول كون أو عيدا تدواتهم كون عيدا كنت كون عيدا يا طل نقول جري أو وحوي مشي كوب هذا عرت طري عرت طري طل يا طلا يعني وحوي أود وطلق من كل سوي ماده يعني مدو سوي أود ولا يعني مال برا نبوح كنا وحول با بالنا بشو وحوي أن يدو هلا ده جران جرو لاسي هاس لا دعوة وضدكو يجوا أسكو بالا أيه هدنا كاركود وحوي كار نقول كريان قاب أيه بشو كسو كل جيل كران لكن بشو وحلي هذا أرداقة أما جيلك أما يعني أما لفتة يعني هاس أنت برا وحلي وضد إسله لكن إسله هنشو هو جران جر يدنا وقت دير بنا قاعدة مساء وحاجر القبيل إرجع القبيل إسلام ككهر دجل كنا أما ديجان دينا إرجع القبيل لما أديك سنتري قبيل وإرجع ذا أف عرب أف عرب كنص وطلابي مركا لما الشيخ صدق وما أد لولا فجره ويو مرتبط ولا جو أف سومالي جو كقطنطة وحلا ده هي وجدو لكن إرجع مركا وإرجع ششيء يهي وجدد سببته وحدرين مكره ننكله قبيل مركا أريج قبيلكو وأريج دلنا رجعي أريج تلك وحبل سكو قبيل بان ماي ماشي أول هيك سكو تل بان ماي أو تلكو هادت كان شغني قابك أمدوين وحاب بدل سكو قبيل بان ماي مركا قبيلكو يتلكو نو يسود وين يجور وساسو كله ثام مركا إنت هكيم ما دوم مدور بنو عليه هاي إناس آد وفسرنا لكن ما أنتوا عندهم مرينا تأشر إذا بنو منا يا أفرتي يا ذيكم نسيت عدد بيلا بدن أو سومالية وأنا وضع قرنين أمنا بحنا إنا نشجنا أفر تهبل يا أذيركود ويبدين يوم سماه ويبدي يقنن مع سببي أفر يا أذيركود إن الوجام بويا هيبت قبيلك طار أهرمود بمسوق هذا إنا كوم سماه لو وحل هذا وأضي أوري بطي أو هدنا يعني أوضا بطي وأضي أوري بطي أو أوضا بطي سيد وقبو بروفيسور سلا عبد القادر سلا دوره dumar badan buu gursaday markasto odayga dumar oo ruux soo gursado waxa soo biirayo aqal cusub iyo mooro cusub iyo xoolo cusub oo dina marka way fidaysan waxa weeyaan marka ma jirto marka dib u eegto taranka hore waxa naga hadalnay taran iyo tanaad iyo tasoobid Soomaan ma jirto inta badan marka dib u eegto hal wiil oo meel taagan oo afar inaan dhalay afartay inaan u dhalay hadana mid kamida ayaa hadana wuxuu taagan yahay hal qof u taagan yahay asna hadana wuxuu dhalay afar kale yani waxaan rabaa inaan fasiro dadku si ay u fahmaan afartay adeerko yani Soomaalidu odayaashu afar dumar ay guursanayeen gabo dhowgeer baa laga yabaa inaan shan inaan u dhasho ama lix inaan ama afar inaan walaalo badan ba jira wiilkan maxaa hal adeer u yeelay awu adeeradii kale adeerkii kale kan la sheegayo adeerkii ka weynaa meeyay kaaki ka si weyna meeyay kee guriga dambayska meeyay afar inaan iyo adeerko afar inaan iyo adeerko waxa marka sababta oo inaan sheegno laba arimood ayaa marka baarnay ino soo baxday mid waxa weeyaan waxa jiray wax leeyahay faal wala faalin jiray faalku ama maluugta waxa la yiraado xidigaska la eeg jiray waxa loo oran jiray hadii la wada sheego afar iyo afar adeerro أفر إنن إيه سديد أذير هذا وحلا مثلا إنه وحيابا قار الباجرتي ولا عوري كريه خلاضات بأي من كريه مركا وحوالا ملضحيا
يعني سي عدو يقول لفتي سا وصن او إشاران أفرتان إني لدى شين سيديد ويل أو كاشنقات أدير رويهين لكن مركي لأ أفرتان حال إنبا حال أدير بليهين وحاليا ينوصو سوق هذا أود مركا عيدا كي رقي فجي حب الله قرنا حب الله قرنا هم دمر جميبا لو بسا بنا حيل دقالو وحيلة دقالو وايو دادكو مروالبا وإني باقا قور وحليا دا اتشري مروالبا دي لو جوك بالي هاي وحليا ورن تشري دقال قندها كيك سو مالي قو دقال كمو بفقين با مركا قنديسو دقال كيك تشري مركا والا فالين تشري وده نفالكو حشيقي هذا هذا انتو بلاين لقريا مدن مركا وحي نقطي قاعدو لكالا ديكتو قاعدة لكالا ديكتين نقطي يعني لغا سو بلاو إلا أجي لغا سو بلاو إلا هوستوسي أفرتي يا ديركو أفرتي يا بلي أديركو أفر يا ديرتا هذا دادك ويديسو أديركا ويلك كوين أما لغا شي وف قرن هي مجرد هذا لكن يوانو حين أنا وكوي لغا شي مرحا كتلا محلو الشي قوينة دي وحكورن يو دي دادك هاسي دي وجدوين كالي لحي لك وجدوين كي لباس مدواتا طلبات مركا إلا قريو يدنا وحا سببو وحي لنا مكتب iyo xoolaha sida loo kala qaadanayo xoolaha adeegan waxa la yiraahdaa maamaha baaranaysa wiilkaaga walaalka laho walaalkaana wiilka laho adeega marka uu inama waaweyn oo la gaasiiso kala gaashaan qaada oo dhalo waa inay jiraan inamadaani wiil adeega la dhashay oo ay ka baqanayaan hadii kala ahayn inamada adeega aabahood marka yar dareemay inuu yar ciiray yar ital dareeyay way ku durdurinayaan awooday kala wareegayaan wiil odaygaana asna marka la leeyahay walaalkaana wiilal kala ho walaalkaana wuxuu dam walaalka adigu karaa laakiin waa in wiilal inay u ka baqanayo farsamo marka waxa jirtay dhinacaasi ayaa mar walba waayo waxa la isku jiray waa xoolaha yani dadku xool dhaqatay oo banaayeen waxa la isku jiray damac badan ba jiray marka waxa jira waxyaabo la doonayo afartii la dhalatay odagani haday afartii ba soo istaagaan meesha oo yiraahdaan adiga ayaa nagu afara iyo afarta aad dhashay la sideed wax noogu qaybiya arin ba imanaysa marka odagani saddexdii la dhalatay inuu dambaabaso oo uu daah saaro wuxuu doonayaa inamadiisa inay ku soo aado sad dhab ah oo yani sida la filayo ka weyn marka labada arrimood ay horta ku qotontaa iyo kuwo kale oo badan oo qarsoon marka iyadana waan kasii gudbaynaa waa gartay solomo oran karo afarta adeer iyo wiilka macnaha dhinacas xataa solomo dhihi karo maadaama loo dhigay afar walaalaha iyo adeerkood solomo dhihi karo afar adeer iyo wiilmadixi kale looma celin karo may looma celin karayo waxa weeyaan habdhaqankan uu tisqaaday yacni afar adeerood iyo wiilkooga iyo wiilka adeerku yihiin waxaa jira qabaa'ilada soomaalida wiil iyo abtigii oo hal qabiil noqday ayaa jira taariikhda yacni gabadha wiilkan yacni oday baa wuxuu dhalay wiil iyo gabadh gabadhii ayaa waxay dhashay inan kale tarankii inanka gabadha ay dhashay iyo wiilkii abti iyo odaygii abtiga u ahaa ayaa hal qabiil isku noqday qabiilkan waan sheegi doonaa marka la gaaro insha allah laakiin dhinaca kale saad sheegaysid afar iyo wiil adeer u yihiin ma jiro kaas weli kaa maana soo gaarin waxaad daawadayaal waxaan ku garjarnaa barnaamijkii soyaalisiji qaybtii sideedaad waxaa muuqata dadka soomaalida inay lumiyeen luqad iyo dhaqan aada muhiim u ah oo muddo soo jiray qabyaalada sida loogu qabiilkan inuu yahay waxyaaba aada muhiim u ah oo lagu dhaqmi jiray muddo aada u dheer kolley waxaad moodaa inay meesha ay luntay taarikh aada u dheer inay luntay iyo dhaqamo soo jireena waxaa usii gudbeynaa su-aalaheenii aan weydiinaynay faisal abrone waxaa jira beelo caabuda re iyo ra waxaad moodaa dad fara badan inaysan arrintaa la socon bal inoo sharax beelahaas ree iyo ra caabuda hadda ma caabudaan laakiin re iyocaabudu jira ra iyo ra caabud bay ahaayeen dowrkii hore waxaan ka hadalnay beelaha waaq caabudka ee magaca waaqeed uu ku ladhnaa oo iyagoo martabadooda waaq lagu daray beelahaasina waxaan nidhi waa dad isle walaalo ah beelahani ra ama reda caabudka ahaa iyaguna waxa weeyaan waxaa ka mid ah intaanan maanta soo qaadaynaa waxaa ka mid ah beelaha garre iyo gurre iyo gabre iyo gariire iyo surre
شنتاسي قر ر أي حاجة جاء ر أي حاجة تمك كتيرة سو ر وسر جو ر وجر جاء ري ر جاء ري ر وحا كتيرة لبا كتيرة جاء ري يا ر لبا كتيرة مركب مرتبة داسي وحويان ومكانة سنتاي واسكو مكان لبا أرين أيا لسكو مكانة يي دوادينا مجا إيه لغولا لغولا سمعت قرن قب ر أيا سنتيرة مركب وام محي مركب وين المركب إذا لفت هذا أنا سويد دينو أريا دا أفسو ماليجا مركب أمكن كأفسو ماليجا وحل يدا وحكا كعاء أما كأم كما لبا ويدود لسوجي أفسو ماليجا هراء الجون كها شكل دير كو كيرا شكل كدير يشكل قاوم باتيرا يا إي أو وشكل دير إي أو وشكل قاوم أففكي هراء أما أفك الجون كي هراء شكل كدير وكيرا وحالا مسيه هاي مركي ونوصف فين يعني دتكي محل هذا عمرانيين تي دتكي نبي موسى عليه السلام دين تي هيستي عربتي مركي حوج نولف الجلان يا شغل ديرك وحين تبدأ لامسانة مك أنت بدن باري شغل ديرك مركا سأوجب بدنك لكن واجه هرب وكون مركا وده هم مركا إكتو سيدا حتى تصالحان فراعين توكله بهاي أديك سنة ين شغل يعني بهاي سنة حرفه عن شغل لهين يعني هدي دون ين آر إن استعماله وكله مركا غير صور يعني صور كمال لقيمي صور كمركا لقيمي هذا نوع استعماله ين شغل إمك قريس أو كله وقاء يرى يسا آدي يئدي ولا جسر قريس تو حوي وبعض كان دتك مركا لا عاصي نحشك لغو عاصو مركا وحرب إنا إيه لم تصالح صغات مركا بيلها عندي بقول سرة وبيل سوماليات أو مذا قرن إنه سو محيو تاجن تاي راء وينو قرن راء وسن أجو حجرا راء يرى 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 قا راء يواقع هر لغة هذا. واقع هر لغة هذا منك. راء ذا مركا راء يعني يرى يرى راء وحكم ذا قرع قرع ورع وحيوان درع عاد سوى جوني عاد بيلها عاد كل رنتهاي أما وعد كل رنتهاي قيبتين دم بيا كقاس وقادن النسيدا وع بودن وع عيسلا وع ذان بيلها مع هريك كجترة وع وك كجترة. وعدا وسنم أو حلا عبودي وبو دن بو دن وويلو أيه نبى هني لفسره وع دن كنا ودن بحاجة مكتوب وع أيس لا بركة هدي بركة قارو حيرانيان ما يعال سوقي وح قارو حيرانيان ما قعني ووعيس ووعيس لا ما هو وعيس وعيس ما وعيس هو وعيس هو جوني لكن ووع أيس لا بركة سيدا سوكله كنا ويلو يوا سو ر غ ر غ ر غ ر بركة كونا وسيا سوكله بركة جبتني إمك الجبر وأمت سوماليت ولا دلنا رجعي وان وصو وندا هل كان يكون جلهد وكان يدنا وأمت لا دلنا رجعي ولا أرومي قومي دو أرومي ما تكترسين وحلو بهي جبارو وحوي وادر لا قفصلي أو ولا جميري أو كلوية أفسوماليكا، لكن نمن وحياة هين لقي قانو قبر إرجع قبر أفسوماليكا مركز سفية عن لوهفو، وحوي ونن قبرارن قبرارد وحليل هذا نك جين خاصني هوب كستة يلي ونن كستة، نمن كا ونن قبرارن بالونيا نك هاسي ونن قبر عديل هذا وحوي ين وودي أرسي يعني كني مركز أي مركز جمع عنو على وين قبرارين، إن وانو مغلي بشر سرة يا قبر إين يا قرة يا قرة إين قرة يا قرة حقي أيها اللفتي كده بين إين قرة وبل وينو سوماليات أو يجون دكان إثيوبيا أو سوديان قرها قرة مشي هذا اللي قصوا بلا قرة نمولة إلا يجودها هوسيس دقيه هنا عن إثيوبيا لو كان سوماليدا قرها يا قرها especially بشري هذا قرآن يوغا وضد سوديان إجا gariiraha sidoo kale uu ku sii laran yahay waxa weeyaan soonkan liban la yiraahdo iyo gobolkan la yiraahdo bali ilaa iyo laga gaarayo afdheer ilaa iyo wabiga awas meesha uu ka sii kacayo dhulkaas reeraha degan yihiin marka gariire iyo gabre iyo gurre
iyo garre qaybta quraanyo waa dad deegaan ahaan iyo beelo badan oo soomaaliyeed oo waxaa jiro ood wadaag ah marka deegaanadu dadku way wada yaqaanaan laakiin annaga maanta muhiimaddu waxa weeye erayadaasi ra'da ah ee ku laran beelahaasi inaan sheegno marka beelaha abtirsiintooda markaad sii eegto ree wuu ku badan yahay waaq baa ka buuxa waxaa ka buuxa baal baa ku jira iyagana mar kalena kasoo qaadan doonaa insha allah waa gartay waa barnaamijkii soo yeelay sinji qaybtii sideedaad waxyaabo badan ayaanu soo wadnaa haduu la yiraahdo waa inaad la socotaan iro t v brograamadiisa idinkoo ka faa'iidaysan doono barnaamijkeena hore oon sii wadno waxaa jiro dadyo badan oo soomaali ah ama qabiilo badan oo soomaali ah oo haajiray ama tegey waxyaaba macnaha ama dhibaato ha noqoto ama waxun ha noqdo awgood galayna dadyo kale macnaha waxay dadyo badan oo tay guureen qabiilo kale ka mid noqdeen ama qowmiyado kala galay qabiil dhan oo qowmiyad kala galay ayaa jiro ayada laftigooda maxaa noogu sheegi kartaa runaantii horta soomaalidu waa dad guun ah saa hore u sheegnay waxaa kasoo jeeda dad casaana dad cadaana dad hurdi ah ayaa hurdiga iyo casaanka dadku ina garanayn haddii oga cadaanka maanta dunida ku nool ama scandinavianka ku nooladaan ama middlest ku nooladaan ama ku nooladaan kakosianka buuraleydaasi ama rushia iyo dhulkaas iyo bariga yurub meelo badan america dad badan oo cadaana oo soomaali asalka ugaha jira laakiin aan waqti dheer naga qaadaysa inaan sheegno soomaalidu marka waa qowmiyad ummad aada guun u ah oo leh dhal iyo tafiir badan oo dunida maanta ku nool laakiin magacyo kale iyo qowmiyado kala qaatay magacdoodii qaarkood ama erayadii eray bixintoodii dheegtay dhalan rogay si kale ugu dhawaaqayo qabaa'ilo marka iyo qowmiyado badan ayaan nidi afrika oo dhan ayay ku faraxsan yihiin ilaa iyo muritania iyo waddanka la yidhahda senegal burkina faso ilaa chad ilaa central africa dhulkaasi waxaa degan oo camiro dhan soomaali waa ka buuxda qabiil marka waxaa jira asliyan soomaali ah laakiin haddana marar badan muran la geliyo oo la yidhahdo maya soomaali maahane soomaalida wada dhasheen qabiilka waxaa ka mid a qabiilka yidhaha rendilan dhulkooga waan tegey laga soo bilaabo meel la yidhaha ajabox oo magaalada la yidhahdo siyolo markaad kasoo baxdo ajabox meel la yihahdaa jirta ajabox iyo marinley iyo marlaal iyo qar iyo lokoloka iyo lishamis magaalooyinkaas inay degan yihiin dhulkaa waan maray magaalada lokoloka waxaa kusii xigta magaaladeeda qarqara oo qarqara waxaa degan beesha quraanyow ee garaa degan saloolaad dhinac ku hayso oo boorana dabadeedna mooyaala la gelayaa rendinle ereyga wuxuu kasoo jeedaa asliyan reer diid ayuu kasoo jeedaa rendinle waxay ku aftirsadaan ay toos u galaan digil marka sida tooska loo hadlayo waxaa ku jiro beelo badan oo soomaaliyeed oo markii la jabay iyaga dib dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan maadaama laislahaa yani ugu biiray marka reer diinle haddaad markaa eegto qaabka ay maanta iyaga u samaysan yihiin ama hubqaadkooga waxaad ka dhexdheexan kartaa soomaalida asalka ahayd intaynan islaamin haddaad doonaysa inaad ogaato siduu soomaaliga u ekaa waa inaad reer diinle eegto reer diinlega maanta siduu yahay ayuu baad ka dhexdheexanaysaa soomaaliga marka diinta islaamka hor siduu ahaa reer diinle marka qabaa'ilo badan oo soomaaliyeed ayay magacdii dadkii ka tasoobay ee tallaabay ayaa ku jira waa kuwaasaan soo horeynaa marka reer diinle taariikhdeeda haddaan in yar dib ugu noqdo waxaa jirto lokol meesha la yidhaahdo marlaal iyo lashamis buur weyn oo u dhexeyso buurta waan tegey waa buurtii ay kutubta ku gubeen reer diinle inay kutubta gubeen waa axdi kutub diin dad islaamiga ahaayeen axdigaa waxay wada galeen qabiil la yidhaahdo aria oo ka tirsan qowmiyadda la yidhahdo sambuur ama samburo sambuurta laftooda wadda aan soomaalida ka fogeen sambuur qaarna waxay usoo kaceen dhinaca goboladan waqooyi gaar ahaan togdheer ay degan yihiin oo waa dad soomaaliyeed qaybna waxay galeen kenya bariga kenya aria ayaa wuxuu ku qasbay reer diinle inay kutubta gubaan haddii kale aysan daaqsinta iyo deegaanka aysan la wadaageynin waa taariikh aada u fadheer oo aloriyo iyo uruga xambaarsan qaabkii dadka loo dhalan rabay heerahan soo horeynaa heeraha reer diinle marka hadda ku jira ee soomaalida asalkooga ay halkaa kalena jooga waxaa ka mid a kuwaan soo socdo kow subeer reer diinle subeer bay u yaqaanaan waxaa jira maxamed subeer oo ogaadeena waxaa jira koombe kablo lahdaarood ayaa jira maalin hore waxaa nina dadba tasoobay way daawadayaalba waxayna soo weydiiyeen afarta ilmo absame iyo adeerkood siday u kala tasoobeen yacni ogaadeen absame weyteen absame reerkiile baalac absame
يعني غيرها هاسي يجدوا عبسمه سيدي أكل تسوين مركها وان مركها لهم شيء دونا لكن ما أنت وحن حاجة تصينا تسوبي دوين يجرتو كومب خير دين له كومب كومب قبل دارو حاجة جوجا سالة أو رين دين له سالة أجوران هي أجرة فرة هي أجرة أو فرة دبرة أو دقيلة وحاجة أجرة الدولة الدولة قرة دقيلة يعني هي سجن أجرة معنا عدد كان هذا شو يصيرون وحاجة لويت الصوبين ويت الصوبين رين دين له كتيران حاجة كلام الصومالي نويت جوجا تك الصومالي وجد رين دين له كتيران تسوبي ده عشرة على واددك بيا وماي واددك أو وقت يوايه هنتو كلا جي مال كلا أوه يا وسديبين ما دمنا وصل نقانين وسديبين ها وسديبت كلي ما سديبت كلي ما هن وادد نت مال آدي لومي ديوبي عن دب دب وصل نقل لكن إنه هيب تودي وجرنا يا لكن السبب يكون نقلان مشرتو سبب يكون نقلان مشرتو إلا يجعلوا تجمعوا يعني وياه هذا الحق مشرتو وادد خسر نقلان waxaa jira marka adoole oo adoole garad digila farre oo farre dabarad digila harraw oo harraw mirifla ah jira aleemo ayaa halka jira oo rendin la halka kalena aleemo oo mirifla ah qubus ayaa jira oo halkan qubus iyo rendin lagu yaqaanaan qubays oo mahadir ah ayaa san jira qubayska halkan jooga halka qubus baa lagu yaqaanaa sarre oo rendin la halka kale wax lagu yaqaan surre oo ah mahadir baraka ta surre aan ka hadlayne elegle ayaa rendin la haajiro xagga kale waxa jira ciida gale oo isaaqa iskumid macna iskumid yihiin ma iskumid ciida gale oo isaaqa halkan jooga halkana elegala ayaa jooga oo elegala lagu dhawaaqaya waxa jira uur weyne oo rendin la waxa kale jira uur weyne ciisa madooba ah oo beesha ciisa waxa jira oo kale inta markaan ka imaado beesha gabran raacinaya sida iyaduna ay uu ahaay dad Soomaali ka dhalan rugmay anaha in waxaan ka hadleyno waa dad reer diinle iyo Soomaalida Soomaalidii ka tagtay Soomaalida ee reer diin la gashay iyo dadkii ay wili macnaha dadkoodii macnaha waa sida ay sida u maqayeen tasoobidi baan ku jirnaa gabre waxa jira reer la yiraahdo gabre ah oo yiraahdo Yibilo inaga waxaan naqaanaa Yibro iyaga Yibilo ugu dhawaaqayaan gabre ahaan ee ilo ayay iyagu ugu dhawaaqayaan gabre inaga waxaan leenahay eeyle ayaan naga leenahay haddana waa kan markale adoole ayuu leeyahay gabre haddana xagan waxa jira adoole oo garra ah waa reerka hadda garra yaani garra ee tuufka waa tuufka tuuf iyo quraayo madama garra loo kala saaro quraayogu waa dad aad u tiro badan laakiin adoole masare iyo adoole halkana waxa weeyaan yaani marka aad kaalaysa furkushaha iyo maxalli darawaha iyo yaani waa reer badan oo tiro badan xagga kalena halkan marka gabre yibilo soomaalidu waxa weeyaa yibro eelo ayo gabre leeyahay inaga waxaan leenahay eele adoole oo gabre ah jiro adoole garra ah xagana jiray gurre ayaa halkan jiro oo gabre u yaqaanan inaga waxaan naqaana garre waxa jira saale hadana saale ajuran eeg saale ajuran marna gabre ku jira marna wuxuu ku jira reen diinle waa gartay gabr adoole reen diin la adoole garra adoole gabra soo garmeysi waa inta weeye intaasan maanta ku soo guraanidi kareyna intan hore waa gartay waxa weeye waa barnaamijkeeni in soo yaalisay qaybtii sideeda ayaanu intaa soo wadnay in wixii su'aal ah ama tala ah waxaad noogu soo qori kartaan emailka ah irotv@gmail.com waxaad naga xiriir kartaan ama aad ka daawan kartaan in YouTube-ka in youtube.com/irotv waxaad kaloo ka daawan kartaan irotv.com in mar kale oo aan hawada isku arki doono waxaan kaga tegeynaa salaamullaahu calayka aniga iyo Faisal Abrano waxaan leenahay nabadgelyo iyo amaano Usama ahay